تبركنا سعونا يمدى هالمالنا يا وحا سيوة تجيرا وسوقا وانقابيها يدها UNHCR يراريو إرقو كلان كانا يا وحا لغو برنا يي ورياشو قابكا يسوة تبين لها ينوررك بين آذن نمدى وحانا كسوة قيب غلا ينك بضانا فرتان يافر وريي وكا هول غلا حانوماها كلا دواني ورباين تصومالي دا يدال كاني كينيا يمسولين كلا سعوديها يدها UNHCR يراريو إرقو تبركنا يا دبا سعودي كلما وضطشي اها اي هوري وياشين ورياشة الصومالي دا يدال كاني كينيا يقار كمي دا هاي دها كوها ولان غرقار كبين آذن نمدى كلما راسي او لغود عليلي هاي دها ورباين تصومالي دا ينا يكي قابيين سو تبين تورر كبين آذن نمدى أستاذ عبدالقادر محمد مرسل وكم إذا مسؤولين تسرسري الراديو إرجو وكل كان ما أنت سواق من قابسي أي غورين بكور بحية أهمية داي ورياش الصومالية دول يهيك توبر كان ما أنت مرحبا ورسالة توبر كان وحاسو أبا بولي هي أدى UNHCR الصومالية إيو هي أدى إرجو وذا جراء وحانا أي كتل من أمواعي كبيرتين بعيدا من قبوبة إن أدوا فصيرو نحورها نمك السعداء وكساب waxa waxa loo magacaabay heshiiska sidagaysoodka dib u celinta ee dadka qaxootiga ee Soomaalida ee waxa jira fasiraad badan oo kala gidisan oo lagu wareeray in meelo badan laga baxay oo ah in hay'ada in dadkaasi xoog lagu celin doono wariyasha Soomaalida ayaa dhankooda aad u soo dhaweeyay kulankan waxaanay ku tilmaameen talaabo fiican oo ay qaadeen hay'adaha UNHCR iyo ERGO kaasi oo ka qayb qaadan karaya kor u qaadista soo gudbinta wararka binaadnimada ee warbaahinta Soomaalida muhiimadu u leeyahay waxa tahay in haatan loo weecdo dhanka arrimaha binaadnimada in laga soo tabiyo sida aan ogsoonahay Soomaaliya waxa ka jira arrimo badan oo arrimaha binaadnimada u baahan in laga soo waramo wariyashayna marka waxay u bateen in ay ka waramaan kaliya dagaalada marka waxa loogu talagalay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay xiriir la yeeshaan hay'adaha caawiyo dadka Soomaaliya ku dhibaateysan marka arintan waxay saacadeenaysaa wariyasha xirfadooda in ay kor u qaatay keenaysa waayo maal alla keenay hadii aad dagaal ka warramay jirtay hadda uu weeco in aad ka warantid arrimaha binaadnimada taas oo Soomaaliya saakirto laga helayo malaayiin warbixino oo kala duwan naagti waxaan ka faa'iidnay waxyaabo fara badan loo hadaan riyaal nahay waxaan wax ka tabinaa inta badan siyaasadda iyo arrimaha qalalaasaha kale laakiin saaka waxa ahayd tababarka qaybta bilaadanimada sida warka looga soo tiriyay dadka dhibanayaasha inta badan ay saameyso dhibaatada ka dhacda dalka oo kale amaba meelaha u baahan dadka duruufaha u baahan garabka si hay'adaha gargaarka kale loo gaarsiiyo waxaan ka faa'iidnay kulankan ay noo qabatay qaramada midoobay xafiiskeeda qaxootiga iyo ergo iska kaashadeen waxa ka mid ah in aan isku aragnay saxafiyiin aad u fara badan oo muddo badan aanan is arag marka kulankan aad baan uga faa'iidnay sidoo kale waxaan ka wada hadalnay oo nalagula socodsiiyey qaabka qaxootiga celintiisa u dhacay u dhacayso in aysan qaxootiga la qasbaynin iyadoo madax fara badan oo qaramada midoobay ka socota qaybta qaxootiga aan kulanka kaga faa'iidaysanay oo waxaan ka fahannay waxyaabo badan sida aynu ognahay waddankeena dhibaatooyin fara badan baa ka jira oo haysta haweenka iyo carruurta marka in aan dhinaca siyaasadda uun aan mar walba laga hadlin ee la siiyo jaaniskii sidii wax loogu qaban lahaa dhibanayaasha ay carruurta iyo haweenku ka mid yihiin sidii yacni looga qayb qaadan lahaa wax kasta oo wanaagu ku jiro oo markaas dalkaagi iyo dadkaagi aad wax ugu qaban lahayd ayaan ka fahannay runtii fursad aad u weyn ayay maanta lahayd UNHCR tababarkan maanta ay noo fureen oo maanta dabcan aan filayo inaan waxyaabo badan aan ka faa'iidnay informationkii ku aadanaa traininka iyo habka loo sameynayo waxyaabaha binaadnimada warbixinada ku aadan traininka ku saabsanaa tababarkan ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa sharaxaad kooban lagaga bixiyay heshiiskii saddex kooxoodka ahaa ee dhawaan wada galeen hay'adaha UNHCR iyo dawladda Soomaaliya iyo tan Kenya heshiiskaasi oo ku saabsanaa dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya waxaana noqon ka mid ah heshiiskaasi wariyashii ka soo xaadiray kulankan lagu qaybiyay maanta Abdulrahman Umar Abdi Abdulrahman Somali SNTV Nairobi